hawlgalladaas meel fiican ay marayaan. Meeshan qawaariijta waxaa looga dilay dad gaaraya ilaa 189. Qawaariijtuna halkaas way ku baaba'day. Waad aragteen waxa deegaankii ay ka sameeyeen degmadii, godaday ka qoteen guryaha dhexdooda, shacabkii ku xirxireen, maxanku iraada inay ka dul dagaalamaan. Halkan oo deegaanka masaajid Caliguudu ee gobolka Shabeellaha dhexe, shalay si rasmi waxaa ula wareegay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maanta soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ka kooban xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale guddi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan kormeer u yimid. Waxaa halkan ku sugan ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo maanta iyo xalay halkan ka sameynayay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaankan iyo sidoo kale deegaanada ku hareeraysan. Waxaan maanta kormeer ku tagay qayb ka mid ah deegaankan oo in muddaha gacanta ku yeen Al-Shabaab, waxaana ka muuqanayay burbur weyn oo ku saabsan diyaarada dagaal oo duqeymo ka geystay qayb ka mid ah deegaankan. Waxaana sidoo kale aan soo aragnay goobo fadhiisimaha oo Al-Shabaab in muddaha ay ku lahaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxay ka hadleen howlgalladii dhacay iyo sidoo kale sida uu guuleystay in halkan gacanta lagu dhigo. Waxaan ka hadlaynaa howlgalladii ka dhacay deegaanada degmada Cali Guduud iyo deegaanada ku hareereysan. Howlgalladaasna waxay u dhaceen sidii loogu talagalay, maasha Allah, iyadoo laga jawaabayo baaqii iyo amarkii madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse iyo dhammaan madaxda qaranka iyo wasiirka Gaashaandhigga, iyadoo laga faa'iidaysanayo kacdoonka iyo shacabka. Waxaa halkan howl badan ka qabtay ciidamada deegaanka, deegaanada ciidamada kacdoonka, shacabka Soomaaliyeed ee dib u xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Waxaana shaqo badan laga qabtay deegaanadan afka hore ee laga galo nimankani meesha ay dhibaatada ka wadaan. Runtii Cali Guduud dadku waxay u haystaan magaalo caadiya, laakiin ma ahayn. Waxay ahayd albaabka koowaad oo Alqaacidada laga galo nimanka qawaariijta wax badanna markay waayeen degmadan iyo deegaanadii ku hareereysnay. Waxay hadda maxanku yiraahdaa ay u farxadeen deegaano kale, waana la daba joogaa. Howlgalladaas meel fiican ay marayaan. Meeshan qawaariijta waxaa looga dilay dad gaaraya ilaa 189. Qawaariijtuna halkaas way ku baaba'day. Waad aragteen waxa deegaankii ay ka sameeyeen degmadii, godaday ka qoteen guryaha dhexdooda, shacabkii ku xirxireen, maxanku yiraahdaa inay ka dul dagaalamaan. Taasna way u suurtoobi weysay ciidamada dib u xoreynta deegaanada maxanku yiraahdaa Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Waxay ula dhaqmeen si maxanku yiraahdaa karti leh oo maxanku yiraahdaa oo tab iyo taxeelba leh, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda. Sidaasaana looga saaray nimankan iyagoo dhibaataysan oo maxanku yiraahdaa arradan oo dilan oo maxanku yiraahdaa gaajada ay hayso oo maxanku yiraahdaa xoolihii ay shacabka ka dhici jireen waayey oo isbaaradii dadka ay ku dhibi jireen waayey ayay halkan farxad uga baxeen, waana lagu sii daba jiraa. Alxamdulilah, insha Allah qayr badan oo laga gaari doonaa. Maxamed Xuseen Aartiya, gobolka Shabeellaha. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.